الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تواني خميستي هذي ما أنت واحد دوني هذا كي يقول كل فحوي واكو وفتك ما أنت تجي وفتك رئيس أمان الآن مريكنك مركا وحن فريم مدري هذا غربة شوق رئيس أمان الآن وحكنا الدنيا الله الله نمكا عنك Soomaali sita ku mudaharaadaya Soomaaliland iyo go'aanistaageeda wax ka sheegaya labada arrimood aan doonayaa inaan u diro dalka toro waxaan sheegayaa horta shacabka reer Soomaaliland ee dibadda jooga horta dalkan waa ogtiino dhaqaalihii lagu xoreeyey waxa ka yimid jireen dibadda dadkan dibadda joogay ومركا أو بدنما ودما عرفت أيا دغاله تلك الوحري بحنشري ما أنت تلك سومال لأن ما راح أوف على كموضع تلك ما القشرك وحسمي تفكين الدبت وأنت خميسي كارلي تلك وح بدن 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 أيا وكقلدي ملحوينا هذا الشوية وحاب أن أقل دنا وحن شاء الله إن شاء الله تعالى أن أقول هذا الشيء بل أنا وأنا قيسان حني صنقت كارين وهاتو دلك أي قفك دلك أي مهمة قف وحدونا كمية كرسو مالان تلدي لون قلنا رسو مالان دام هاي حافظ يا معارض بقى waan leeyahay inagu eegna magaca iyo xushmad u leeyahay magaca madaxweynenimada qiimaha leedahay sharafta leedahay madaxtooyadu inkastoo aanu muuse aanu maamusin haybadda leedahay dowladnimadu iyo madaxnimadu farsamadeedii iyo dhaqankeedii hadalkeeda aanu lahayn haddana maanta uu fadhiyaa أنا وسط أهلنا وحيات ما كلا كولنتان حق ولدهم مع محمتي سا يا فعل حمتي سا ويدين كرت حق بولدهم لكن مظاهرات عند ذلك الداية يعني يسكو قسم ذلك يوم دتك كسور جدا قانا كسور مالنا وبرورنا يا أدوغي أن يسكح حريني وبرورني تحصان الله يسكح عطسانيا أباب الكياوي الدين يسكح جوجيا الدالي لها يعني تكون أحمل من لما كان سومال لان ديت كأه ما كان صحيح غير سومال يقول دود وقبائل قاس قارة وهي شخصيات باوية ومرنما ومرنما وحن شيء تنقل لا يونيتي شيء horta soomaali dal soomaali oo jir jir ma jirin qabaa'il bayna ah walaal meel degantay waa taal arkisid soomaaliland soomaali ku dhagan sharci wuxuu sheegayaa dadkii lixdankii wixii hore ku noola qabaa'ilkaas ayaa soomaaliland gumeys wuxuu noo qaybay shan qaybood shantii qaybood markii afrika la xoreynayay صدح دولة نمي سكو بدلين ويو هرسي سومالنان قبائل كي سومالي سومالنان دقنا حلا بحد سومالنان عالم بيها لحدك سومالي إيطاليا قبائل كي دقنا إيونا الدلبين نقضينو كودي تشولاي بيقاتي شبوت نحو قاراتي طبعا سنك بعد تدوي طواتك لابدي كالنا من الداخلية هايستانو من دوحة كتتيني سونا الشمال الصومالي استيد بالا وكينيا و ويتوي من نوح و وكينيا تشمتي ساسي ما تكلي هذو تو بها يونيت وحوي و تي صومال ايطاليا او شن دول غولاد يا بنادر لح قرشها صولك سوسيمي غروي تاسا هرتو بها ان ميدايسان صومالي صومالي
labad dollar isku too kale tagay way nin midow maaya waxa ay leeyahay marka inta Soomaali aad ku mashquulsan tihiin tiina hagaajisay tiina unitiga tiina ka bilaabo tiina ka bilaabo baan leeyahay anakaas sidataana annaga waxaan naqaanaa wakiil naasiga oo kale sharciga waxa soo saarin haddaan cud soo baxno insha allahu tacaala qofkii qaata dalkayga qaata anakaas sharciga waxa soo saarin insha allahu tacaala waxa leeyahay dantiina ka shaqeeya iska ilooba Soomaaliland cadaawada Soomaaliland iyo xasidkeeda iska ilooban leeyahay halka ma wada joogtaan halka ma caruurtiina ka jiraan everybody say hadana ma dibadana waa aan xasidisa joojiyada leh reer Soomaali wax leenahay gudahayna waxaynu ku dhameysanaynaa ceebteena gudaha ka dibadda ka joojiya yaanu isku farxin kuwa calanka wata faqashta yaa uu ekaane halka maan ku dhameyn anaga muuse iyo qeyrka naga adkaan maayo oo soo shaqsi madaxnimada xijisan kara waa 4 sano joogay halkaas ka bixiyad warq codbuuke codban ku saarnaa insha Allah ta'ala saasan lahayn salaam alaykum safar waan sama lahayn saga tagay wafti ilaay sunna bilali dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed